بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا الملك سودولي دعالة كجوكتان وأيرو تي في ومركة يو برنامج شدني أنا أنت بدن إنك يسوي تمجرني أيرو تي في برنامج كينا ما أنت وحا وكو فوقين يحي دورة شادة صوماليا يدين مدى ميدوغا مشرحين تا أرماها سي أيام فاقد دونا ونفالين دونا إذا ما اللي برنامج كا محاما أنت مرتكوة رقدان يراعا الصوماليا دو ودنيينا runtii qayb ka ah dadka falanqeeya siyaasadda geeska Afrika gaar ahaan dagaalka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxa inoogu martiya mudane Cabdi Daahir Ahmed Islow oo ku magac dheer Qoryooley oo jooga magaalada London arriga Ingiriiska, sidoo kale mudane Shafi Awad Xuseen oo isagana jooga Milton Keynes Buckinghamshire gobolka Liyaado arriga Ingiriiska, iyo khadka telefoonka uu kaga jiro mudane Cabdinaasir Dalmar Maxamed oo isna jooga London. Akhyaarta soo dhaweyn kadib marka waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdi Daahir ayaa dar ku soo dhaweynaya. Mudane, su'aasheeda koowaad waxay tahay waa maxay suluuga ay muujiyeen midooda musharaxiinta? Haddii si arrinta ay sidaan ku sii socoto, maxaa ka dhalan kara suluugaasi? Soo dhawow. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin wada salaamay iyo akhyaarta meesha ku jiraan. Waxaa jiray horta heshiis ay wada gaareen dadka midooda musharaxiinta iyo madaxda mamlakadda, iyo waxaa jiray ninka la rabay inuu dadiyo doorashadan. Waxyaabaha saluuga keena waxaa waaye waxaa la baal maray, wixii lagu heshiiyey ayaa la baal maray, taasi oo ah labada maamul oo ugu horeeyay Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxay noqdeen labada maamul ugu horeeyay oo doorashadan. Marka midooda musharaxiinta waxay arkayeen habka uu doorashada u bilaawday waxay ahayd in la baalmaray nidaamkii lagu heshiiyey, nidaamkaasi oo ah marka hore in oo odayaasha dhaqameedka ama kaabaqabiilada inay soo xulaan dadka ergada noqonaya inay soo xulaan ayay ahayd, kadibna dadkii la soo xilay in loo sameeyo tababar loo sameeyo ayay ahayd. Marka waxaasoo dhan ma dhicin, marka waxay noqotay doorashada sida ay ku bilaabataa waxay noqotay dad kale oo qabaailada aan ama ergooyin ama kaabaqabiilada oo meesha geysanin ayaa waxay noqotay in ay noqdaan dad ay codayaan, waxaas ayay isleeyihiin. Midda kalena waxaa keentay dhibaatada ka jirta waxaa waayay iskaqabsi oo ka dhex bilowday guddiga doorashada, hadday noqon lahayd qolada oo federaal fadhiyaan oo fiat iyo qolada la dhaho seat. Waxaan aragnay guddoomiyaha doorashada oo federaalka inuu diiday uu yiraahday kursigii Jawaahir iyo kursigii kale Yaasin Farey hala joojiyo, laakiin looma joojinin. Kii Koonfur Galbeed oo seat oo madaxda u yahay ninka la yiraahdo Baafo wuxuu yiri guddoomiye cere uma laha sharciyad uu ku joojin karo. Marka waxaan odhan salka waxay ku haya waxa waaye wixii lagu heshiiyey oo meesha la keenay oo la baalmaray. Cabsida marka ay rabaan waxay yihiin dadka midooda musharaxiinta ayaa waxaa la arkay dad xildhibaano tartamayaan oo soo wateen dad sida Malxiis oo kale ama dad kale oo eega heshiis ku yihiin in ay la tartamaan. Midda ugu dambeysa waxaa arkaysaa gabar aad iyo aad u yar oo xildhibaanad ay keentay meesha. Gabadhaasna waxay ahayd sidu sharciga uu qabo oo sharciga oo heshiiska lagu heshiiyey waxay tahay qofka musharaxa inuu qabsado shir, inuu qabsado uu ku soo bandhigo afkaartiisa ayay ahayd. Marka waxaas dhan lama arkin maalintii doorashada la gaaray ayaa waxaa la arkay qof walba oo ag fadhiya oo doorashada sida lagu galay, kadibna la dhahay xildhibaan hebel ayaa badiyay. Secondly, meesha ma joogaan dad oo korjoogto ah oo la rabo inay ka mid noqdaan korjoogto ama ilaaliya inay ahaato ayay ahayd. Haddana sidoo kale dadkii beesha caalamka eegana oo interest ku ahaayeen doorashadii meesha ka mid maaha. Marka doorashada habka ay ku bilaabatay labada maamul ayaa waxay u eg yihiin hab oo loo diyaar garoobay in la boobo ayaan isleeyahay. Marka waxa ay saluugsan yihiin taas waay. Maxaa dhici karto hadday noqotana waxaa ogaataa wadamooyinkan Afrika badanaa markay xiliyada doorashada lasoo gaaro badanaa waxaa dhacdo isqabsi inuu dhaco, isqabsigaasna wuxuu keenayaa gacanka hadal ayuu keenayaa. Marka ugu dambeysa sababta waxa waay haddii dalka ma laha maxkamad dastuuri oo qofka loola tagi karo meesha ma jirto, marka waxay ku soo dhamaanaysaa ultimately meesha ugu dambeysa waxay noqonaysaa in gacanka hadal ay gaarto way yahay aad baan maasuqa kugu soo noqon doonaa. Waxaan u yeerayaa Shafi Cawad Xuseen oo magaalada Milton Keynes kaga jira isagana barnaamijka mudane. Isla su'aasha koowaad, saluugga midooda musharaxiinta ayaan dul taagan nahay. Mar haddii la diiday doorasho qof iyo cod ah
oo doorashadan loo bixiyey doorasho dadban guraacan ama geesgees ah, maxaa laga filan karayay marka horeba inay ka iman karayso? Isla su-aashaasun baan doonaynaa kuweydiiyo. Soo dhawow. بسم الله الرحمن الرحيم ومركب كوباد وحانو مهد علينا يا ولي فيصل بروني يو تي في غيرو مركب لباد وحان سلام يا كغيب غلياشا برنامج كان يغلي قيب غليا حدان سؤال شو توصو قلو بحويان هورتا سيدا والالك يقوه الرئيو الشيغي دور الشدن هبراعيا لو سميي وحيالان لقوه الشيغي حدان تاريخ الدبوغو نقنو heer xataa waxaa la soo maray extension iyo ku darsi la yiraahday oo musharaxiintii ay dad badan ay diideen marka wuxuu la isla ogol yahay markii dambe lagu heshiiyay. Haddii su-aashii aan toos uga jawaabo waxa weeyaan doorashadan ayada ah waxa ay maamul goboleedyadu u diideen ama ay u diideen musharaxiintu ama maxaase laga filan karaa? Musharaxiintu waxay u diideen, waxay arkeen in waxa socda wax doorasho ah lagu magacaabi karo aanan ahayn. Waxay u diideen, waxa u muuqatay natiijada soo baxaysa inay ahayn natiijo loo siman yahay. Tusaale ahaan, horta doorasho maba dhici kartaba hadda, sababtoo ah waxa weeyaan ergadii doorashadii lamaba xaraynninba. Haddii aqalkii sare lanagu qanciyey madaxweynaha maamul goboleedka iska lahaa inuu soo magacaabo ama soo qorto, tan kaleeto xubna erga doorasho ayaa jira oo qabiilkan ka imaanaya oo 4.5 ka imaanaya oo qabiilada hoose kasii imaanaya oo u codayn doona ama soo dooran doona xubinta xildhibaan ee laf walba u soo baxayso. Taa iyada ilaa hadda lama hayo. Marka anigu waxaan garan waayay sida doorasho ku dhacdayba, sababtoo ah ergadiiba lama xaraynninba. Midda kale oo meesha taalla waxa weeyaan dad xaq u leh inay tartamaan ayaa loo diiday. Doorasho ma aha marka. Waxaa doorashada ka qayb galay oo hadda inay soo baxeen la sheegay haba la isku haystee askarii shaqaale dowladeed oo la garanayo in la dirsaday. Marka wax badan ayaa khaldan. Waana sababta musharaxiintu ay ugu qancilaa yihiin doorashada ay u diideen, maamul goboleedyada dhimanna ay u diideen doorasho inay bilaabato, dad badanna welweli walaacay u qabaan. Waa mahadsan tahay. Maamul goboleedyada aan u iman doonaa Cabdinaasir Dalmar Maxamed oo isaga London khadka kaga jiro. Cabdinaasir, waad maqlaysaa soo maaha? Waa ku maqlay walaal. Soo dhawow isla su-aashaasi, diidmada iyo saluuga midooda musharaxiinta ay ka muujiyeen doorashada socota. Ku soo dhawow. Awalan assalaamu calaykum Faisal Abroon iyo IRTV, waan salaamayaa. Sidoo kale saaxiibada Shafi Cawad Xuseen oo Milton Keynes ka uga jira iyo saaxiibkay Cabdidaar Qoryole islooga iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa ama daawan doonta, waan salaamaya. Sidii runta walaalihii igu horreeyey ayaa dul istaagay, xaqiiqadu waxa ay tahay. Soomaalidu marka waxay tiraahdaa war la qaba xiise male, waxaan rabaa inaan keliya raaciyo labada dhinac, madaxda hadda joogta ee dowladda federaalka iyo musharaxiinta, waxaa u dhexeeya farqi. Anaha madaxda joogta hadda, madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisu 4 sano iyo intii dheeraadka ay joogeen waxay u diyaargaroobayeen farsamadii ay ku soo noqon lahaayeen. Laakiin midooda musharaxiintu marka hore islamay socon oo nin walba wuxuu ahaa shaqsi xukun ka asagu rabo oo musharax ah. Markii aakhirki ay caddaatay in dowladdu diyaar garowday ayay isu tageen. Marka hore isu tegayeenba waa lagu kala baxay. Waxaan oo kama hadlayo ma sharci baa mase waa kheyru sharci oo Shafi baa iskortaagay. Xaqiiqda waxa ay tahay ummaddan waa ka dhargsan tahay oo wax qarsoon maah. Marka muhiimadda waxay tahay doorashadii waxaa isugu yimid dad diyaar garoob iyo dadaan diyaarsaneyn, markaa doorasho ma noqon karto. Waxa ka dhalan kara marka haddii dadka maankiisu isdiido waxa imaanaya in la iskhilaafo, khilaafna sidiisaba wanaag ma keeno noocu ahaadaba. Marka walwal iyo walbahaari walaa xooganaa ka jira wax ka dhalan doona, ilaahasi ku caalin mah. Laakiin ma qurux badna haddii sida wax hadda ku socdaan ay ku socdaan? Waxa ugu yar ee ka dhalan karaa waxay tahay in la diido sharciga, waayo sharci sidiisaba wuxuu shaqeeyaa marka la is ogolyahay. Haddii aan la is ogolayn
hadda waddankaana joognaa markaad gaari wadato nalba ku gudud noqonay waa istaagaysaa, askari ma taagan qof kuma istaajin, laakiin sharciga ku istaajiy soomaad garan. Marka sharcigu wuxuu ku dhaqaaqaa in la is ogol yahay meesha. Marka waxaa ka maqan ogolaanshihi oo macnaha systemka hadii joogaa wuxuu rabaa in ay soo noqdaan wax walba ku soo noqdaan sharci sharci daraba. Marka taasaa marka waxay keenaysaa in laga walwalo wax ka dhalan kara inaysan wax qurxoon ahayn. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed abaare ayaa ku dhuftay, inay colaad ugu darsantana wax fiican ma aha. In caqligu shaqeeyo oo la tartamo oo qofkii ilaah u qor markaa uu soo baxo, taasaan rajaynaya insha allah. Aad baad umahadsan tahay. Isla qodobkan saan usoo gunaanadno, su-aashii hore ayay daba socotaa. Waxaa hadalkayga ku jiray doorasho dadban. Cabdulqaadir Cabdaahir Qoryooli ayaan u baaqayaa, doorasho dadban mar haddii la yiri Soomaalidu waxay tiraahdaa ninna qoriguu jabiyey qajaftiisa kama noxo. Dadku way ogaayeen doorashada inay dadban tahay, wax walbana way kasoo laga filan karay. Marka in goor dambe oo arrintii xeerihii fandhaalka la dhaceen midooda musharaxiinta inay kacaan oo qaadacaan, maxaa u sababa? Aada ugu mahadsantahay Faisal. Waxaan fiirinaa marka hore intaan su-aasha toosa uga jawaabin, waxaa jira dastuurka federaalka qodobka 46 waxaa la yidhaahdaa awoodda shacabka. Farqadii saddexaad waxay leedahay nidaamka matalaada waa inuu ahaadaa mid si ku filan oo macquul ah uga hortagi karo khalalaasaha ka dhasha tartanka siyaasadda iyo natiijooyinka doorashada. Fiiri, already dastuurku waxa waaye uu qeexayaa. Marka dhibaatadu waxay taagantahay waxa waaye habka oo Soomaalida sidaas banaan dadka ama hoggaanka xilligaas uu fadhiyo wuxuu mar walba isku dayaya siduu isaga kusoo laaban lahaa. Laakiin haddaad fiirisid doorashadan 2021 waxay uga duwan tahay doorashooyinkii hore. Kuwii hore waxbaa la xeerin jiray, oo haddii xataa farsamo jirto, farsamooyin yaryar ayay jiri jirtay, balse ma jirin si doorasho oo malxiis ama way oo caadi u banaan tahay oo xoogaha ma jiro. Secondly, dowladda maanta joogtana waxaa laga urinayaa inay yihiin dowlad oo ah oo kasoo horjeeda nidaamka federaalka inay yihiin. Haddaad fiirisid fakta ugu horeysay waxay diidayeen aqal sare ayay diidayeen. Haddaad fiirisid sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Abi Axmed isagoo kale wuxuu ahaa nin oo diidana federaalka ayay tahay. Marka maamulada qaarkooda oo ku hoogan inay ahaadaan maamulada federaalka waxay mar walba tuhun ay ka qabeen waxa waayey haddii kursiga sidan loo boobo ayna xoog kusoo laabtaan waxaa meesha ka bixi karo nidaamkii federaalka ayaa meesha ka bixi karo. Marka qodobka kuwaad ee dastuurka marka waxay noqon kartaa waa la jibin karaa oo inay baarlamaan oo iyaga samaystay haddii meesha ay joogaan qodobka kuwaad oo qeexaya wadanka inuu federaal yahay in halkaas ay geeyaan oo qodobkaas meesha laga saar ay u codeeyaan. Haddii marna u codeeyaan waxay noqonaysaa systemka waxa lagu soo laabanaa oo ahayd centralismka oo dowladda in ay noqoto mid dhexe inay noqoto. Marka awoodda marka kusoo aruurisaa vila Soomaaliya ay kusoo aruurisaa. Marka tuhumka ugu weyn ay qolooyinka midooda musharaxiinta iyo maamulada ay qabaan waxay tahay wax ay marka hore dowladdan ay joogtay ee horumarsatay ayay tahay. Laakiin doorashooyinkii hore wax baa la xeerin jiray, khaladaad yaryaraa jiri jireen, laakiin si open oo saano kale in oo nin musharax la dhaho shahaadada lagu diiday oona loo fiirinin xaquuqdiisii oo uu ku lahaa dastuurka ahaan ama siisi muwaadin ahaanta la diiday. Haddana isla guddigii doorashadii ayaa waxay noqday inay iska qabsadaan ayay noqotay, oo ah iyagii ayaa waxay hoos tageen labada maamul oo hadda doorashada oo bilaabeena si toos ayaa gacanta wuxuu u geliyey guddiga doorashada oo siid ayuu gacanta u geliyey. Marka khilaafka marka waxaa keenay taas ayaa keentay ayaa isleeyahay. Marka maamulada ama dadka kale oo daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyagana kuma faraxsan in systemku siduu hadda u bilaawday, waxay noqonaysaa mid oo aad iyo aad u baahan taxadar in la sameeyo ayay noqonaysaa. Wayahay, aad baad umahadsan tahay Shafiici. Shafi baan u yeerayaa raalli aho. Qodobkeena labaad waxa uu leeyahay maamul goboleedada Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland doorashadii baarlamaanka maysan qaban. Puntland iyo Jubbaland inta badan waxaa lagu tiriyaa inay fakar ahaan iska soo horjeedaan dowladda federaalka, halka Hirshabeelle ay mar walba la safneen dhinaca dowladda federaalka. Inaan doorashada dhicin maxaa u sababa? Intaan taa ka jawaabin, waxa yaradan dib ugu laabto doorashada dadban. Horta waana isweydiinaa doorashada dadban maxaa keenay? Maamulkii maamulkan ka horreeyey
xasan sheekh maxamuud meel buu ka soo qaaday maamulka, oo iyadoo odayaal wax doortaan buu ka soo qaaday, wuxuu keenay 21 xubnood inay xubintiiba inay halkii xildhibaanba doorato. Wuxuu ku kaabigareynayay qabiil ninkeeda dhammaystira, oo wuxuu lahaa doorashada haddii fursad labaad la siiyo waxaan gaarsiin doonaa ummadda Soomaaliyeed qof iyo cod. Raggii kasoo horjeeday madaxweyne farmaajo ku jira waxay lahaayeen annagaa ka mudan oo taa wax ka fiican gaarsiinayna shacabkii Soomaaliyeed, iyo xildhibaanadii wax doortaba waxay ku qanceen in madaxweyne farmaajo ka mudaya madaxweyne Xasan Shiid wixii wax ka fiican inuu keeno. In maanta doorashada dadba laga hadlo horta waa nasiib darro, waxay ahayd inuu wixii wax ka bedelin. Ila doorashada dadba Xasan baa noo keenay wax ka bedela inaan aragnay ahayd. Laakiin waa la diiday Shaafi, aan ku xasuusiyo 101 qof oo ayaa laga hadlay 101 iyo 101 waa isku wado. Madaxweyne farmaajo ololihiisu wuxuu ahaa doorasho qof iyo cod, namuna gaarsiinin. Laakiin taa waa la diiday, hadda waa la diiday, waa laga hadlay maamul goboleedyada kasoo horjeestay, arrin badan baa timid, watii dib u dhac doorashada ku dhacday, waxa dib doorashada wax noqday dadban. Ha, bikul ixtiraam, yacni madaxweyne farmaajo iyo dowladdan hadda jirta lagama diidin doorasho qof iyo cod ay keeneen. Waqtigii baa ka dhammaaday, ayagana waxba keenin. Aniga ogaalkayga dalkana waa joogay. Intaa waxaa dheer oo yar ku darsanayaa, doorasho la dhaco oo maaragtay si cad loo dhaco, Soomaali taariikh dheer bay ka leedahay. Waxay taariikhduna baraysaa 1967 ama 1967 ama 1976 Soomaalida qayb ka mid dhahdaba doorashadii ayaa lagu shabtay. Taas baa waxay keentay in madaxweynihii la dilo, taas baa waxay keentay afgembi inuu dhaco, taasaa waxay keentay dalka doorashada maynana ka dhicinba. Marka doorashada haddaad aada ugu shubato iyadoo loo jeedo dhacdo maanta madaxweyne ku noqo, awaaqib xumada ay keenaysa ayaa kasii daran. Aan su-aashaadi u gudbo marka, oo ahayd maamul saddexda maamul goboleed ee weli doorashada gelin maxay yihiin? Waa runta Jubbaland iyo Puntland from day one way saysteen maamulkan, waxayna ahaayeen laba maamul oo kasoo horjeeda aragtiya badan oo dowladdan ay wadato. Waxaana way ku saxnaa, waxaana way ku qaldanaayeen. Marka iyagu haddii day awalna ay sayeen, haddana ay u muuqatay in wax dhan soconaya doorasho aynan ahayn, inay dib u istaagayaan way iska muuqatay. Su-aasha waxay tahay Hirshabeelle maxaa ku biiriyay? Ninka hadda Hirshabeelle haysta Cali Guudlaawe, waxaad u malaysaa inuu xoogaa yacni si realistig iyo xaqiiqada ku nool yuu kaga bedelan yahay Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Cali Guudlaawe wuxuu sameeyey aqalka sare markuu qabanayay doorashuu geliyey. For example, ta dowladdu diidan tahay buu soo saaray, masasoodi baa kamid ahay sababta, masasoodi baa kamid ahaa sababta. Wuxuu ogaa in waxaan asaga ay ku soo noqonayaan, qabiil ahaan ugu soo noqonayaan, maamul ahaan ugu soo noqonayaan. Marka wuxuu ku yiraahday dowladdii uu hoos joogay iga raallihow, tayadaan fiirinayaa, haddaan aan dad gooni u xirxiro balaaya u dhacaysa, marka doorasho furan baan qabanayaa. Waana sidaa sida masasoodi ay ku soo baxay. Marka asagu dowladda la shaqaysto oo la socdo maamul goboleed loo tiriyey ayuu haddana wuxuu eegaa maxaa kaa gadmaaya, ilaahay wixii laga aqbalay ilaahay laga tugaa hore loo dhahay moogta maxaa kaa soconayu yiri. Marka haddana wuxuu yiraahday doorasha saxa inayna weli bilaaban buu arkay, inaan sida lagu kala baxayn buu arkay, in arrinka doorasho una noqonayn buu arkay, in dhibaatada ka dhalata asaga usoo noqonaysa ogaaday. Sidaa daraaddeed ayuu dib ugu yara istaagay. Aniga xogta aan hayo mana aha inay dowladda kala dhinteen ama dhihi karo oo maamul asna ka goostay, laakiin xoogaa xaqiiqda ayuu ku yara dhow yahay. Wuxuunan u muuqatay sababta dad baa loo yeeriy hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel soo saaro. Marka hebel iyo hebel iyo hebel hebel hadduu soo saaro waxa ku dhici karu ogyahay. Marka taas ayaa keenaysa inuu asagoo ragga ku biiro labada inoo maamul goboleedo kale Jubbaland iyo Puntland. Awalba dee maamulka way sayeen iyo dowladda dhexe way sayeen, haddana ina doorasho soconin bay maaragtay ayaa soo baxday. Waxaana xantu sheegaysa ama dad badan isku sheegayaanba labada maamul goboleed mid ka mid ah oo Puntland Siciidani, madaxweyne Siciidani, inuu damac siyaasadeed leeyahay madaxweynenimo uu ku socdo. Marka ma ogolaanayo kubadda inuu u salaxo ninka la farmaajo doorasho asaga uuna ku soo bixi doono la sii wado. Intaasaan ka dhihi karaa. Aad baad umahadsan tahay mudane Cabdinaasir Dalmar Maxamed ayaanu yeerayaa qodobka maamul goboleedada wixii ay ka tageen dad ku daraysid kusoo dhawow. Waa mahadsan tahay sida walaalkay Shaafi wax yar aan u noqdo. Waxaa adiga su-aashaadu ahayd in la diiday ama laga horyimid
inay dhacdo doorasho cod iyo qof ah. Runtii walaalkay aa kaa shaafiyey anagoo ku taageersanahay, waayo doorasho qof iyo cod waxay u baahan tahay xaalado gaar ah xagga amniga, dhaqaalaha, diyaar garowga, wacyiga bulshada. Waa arrin ballaaran oo u baahan in marka hore lasoo daadejiyo oo la diyaariyo. Waxaan ognahay Soomaaliya, magaalada Muqdisho keliya waxaan ognahay in sistemka dowliga uusan ku baahsanayn oo uu ku kooban yahay meelo gaar ah. Marka haddaanba Muqdisho sanaadii xor ah la wada geyn karin, magaalo kalena lama geyn karo. Soomaali garan ujeedada laakiin waxay ahayd macnaha baalki maxaa la yiraahdaa bandhig siyaasadeed oo in waqtiga lagu seeta dheereysto, sida haddaba mar dhacday oo lasoo jeediyey maxaa laga 2 sano oo ku darida. Tan kale marka waxaan kaloo intaana Puntland iyo Jubbaland u imaan aan rabaa ragga aada mid ugu sharxinta waxaa kamid a laba madaxweyne oo dalka soo maray. Haddii aan Sheikh Shariif ugu cudoodaarno inuu ku milgaar ahaa, Xasan Sheikh marna isku madeen isagii maamulkiisu inay bilaabaan ama yegleelaan maxkamadda dastuuriga ahayd, waayo cakirnaantan iyo waxaan maanta ma dhici lahayn, walwalkaana ma taagnaadeen. Marka taasaan ugu gudbay haddaan u imaado Puntland iyo Jubbaland, waxaan rabaa sida la sheegayo Puntland iyo Jubbaland safarkii Axmed Madobe ee Garoowe waxay ku samaysteen guddi u gaar ah doorashada oo ay u baxsadeen Punjab, macnaha labada magac la soo gaabshay. Guddigaas oo shaqadiisu ay tahay inuu diyaariyo xubnaha ay labada dhinac aashaqsan yihiin inay xildhibaano kusoo baxaan. Marka waxa ay sugayaan oo waxay ku jiraan xaalad ah sug oo arag, labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug, macnaha falceliska kasoo noqda waxa uu noqon doono, waayo iyaguba waxay rabaan ama boob cad ha sameeyaan ama mid la sugurdoolo qurxiya sameeyaan inay iyaguna xildhibaanadu soo saartaanay rabaan. Oo tan kale hadda magaalada Boosaaso qalalaasaha ka taagan waxaa loo aanayn karaa oo dadka qaar ay leeyihiin wuxuu salka ku hayaa 16 kursi ee taala magaalada Boosaaso oo uu rabo dani inuu isagu gacanta ku hayo, iyo qoladan bahalkii maxaa la yiraahdaa ilmo Diyaane iyo dad kaloo ku daaban oo deegaanka iyaguna oo la socda bahalkii maxaa la yiraahdaa dowladda federaalka inay iyaguna 16 kursi qaataan oo kuraasta. Waxa xiise u yeelay waxaa kamid a kursiga wasiirka qorsheynta Jamaal ayaa kamid a, oo aan ognahay miisaanka uu ku dhex leeyahay dowladda hadda jirta. Marka taasaa waxay keenaysaa in ay sugaan oo arkaan. Tan kalena Cali Gullaa waxaa si waaqica oo faahfaahsan u kor istaagay Shaafi, waan ku mahadsan yahay. Runtii waa nin degan, xaaladda qiimeeya, aanan oran karo ugu yaraan wuxuu haystaa la taliyayaal baaxadig ama baaraandig ku sameeya xaaladda. Marka waxaan oran karaa Puntland iyo Jubbaland way ka duwan yihiin Hirshabeelle, laakiin waxa ay sugayaan waxa kasoo baxa. Haddaba qayladhaana taagan, haddii qayladhaantaa la demiyo oo kuraastaa dib loogu noqdo, doorashada dib loogu noqdo, iyagana waxay ila tahay markaa inay ogolaan karaan doorasho daahfuran inay qabtaan. Laakiin haddii sida hadda ay wax ku socdaan iyaguna kuraastoodii garaacanayaan, dadkooda ayay soo saaranayaan. Aad baad umahadsantaa gabagabadii barnaamijkeena iyo qodobkii ugu dambeeyaan dul taaganahay Mr. Qoryooley. Runtii haddiiba arrinta ay sidaa tahay, suurtagal ma tahay xilligii loo mudeeyey doorashadu inuu ku qabsoonto inay kadib dhacdo? Soo dhawow. Haddaa fiiris, hadda uma malaynayo in ay doorashada soconayso. Sababta waxa waaye, waxaa iskaashanayo midooda musharaxiinta iyo 3 maamul oo aan weli doorasho qabanin ayaa iskaashanayso. Labada maamul markii hore waxay ku fikir ahaayeen midooda musharaxiinta ayay ahaayeen. Haddana waxa waaye, Hirshabeelle iyadana ma qaban doorasho. Marka waxay noqonayaan kuwo eega isbiirsadaan ayna doorashadan ay noqoto mid ay noqdaan mid la kansala inay noqonayso u badnaanaysa. Sababta waxa waaye, dacwadeeda isqabsigeeda ayaa batay. Marka waxaa dhici karto sida ay hadda qodobada ay soo saareen midooda musharaxiinta ay leeyihiin, waxaan sameynaynaa in aan dadka ay dhisaan ama system ku dhow transitional oo si aysan dalka u galin burbur u galin
oo inay gobol dhigaan ay la shiraan qabaayladii iyo dadkii waxgaradka ay la shiraan in halkaas ay ku go'aamiyaan. Marka waxaa la fiirinayaa maalmaha soo socda go'aanka ay gaari doonaan oo saxda ah markaasay noqonaysa. Laakiin hadda labada maamul haddii xataa doorashadooda ay sii wataan wax dhadhan oo ay samaynaysa maa, sababta waxa u wacan waxa waaye qoladii la rabo beesha caalamka inay korjoogto ee ka noqoto doorashadii ah meesha ma joogaan. Dadkii kale soomaalida la rabay inay eegana korjoogto ka noqdaan ma joogaan. Marka waxay ahaayeen wax oo lasoo dhadhoobtay ayay u digantaa doorashada hadda la qabtay. Taasi marka waxay keenaysaa caqabad eega hadda ku ah waxa waaye. Midda kale waxay tahay waxaa dhuntay ninka la yiraahdo Prime Minister Roble, kalsoonadii la siiyey oo lagu qabay ayaa waxay noqotay meesha inay ka baxday. Roble hadduu sameyn lahaa ninka Bafo markuu ka hor imaaday gudoomiyihiisii oo cere, haddii uu shaqada ka burana kista waxay u yeeli lahayd rajo ayaa meesha ka muuqna ayaa kasoo muuqan lahayd, balse taas muusan sameyn. Marka hadda waxay noqonaysaa doorashadii iyaga waxay yiraahdeen kuma qabno kalsooni, kuma qabno. Labada maamulna waxay iyagana ay noqonayaan inay taageero ay siiyaan midooda musharaxiinta. Marka halkaas waxaa ku burburayso labada maamul doorashada ay qabteen iyo waxa meesha kasoo baxeen beesha caalamkana sidoo kalena mar walba waxay ku celcelisay doorashada inay noqoto mid oo hufan oo cadaalad ah, oona ay noqoto mid oo dadka dhan ay iska dhex arki karaan. Marka dacwooyinkooda iyo dadkii beesha caalamka ayaa hadda sii xoogeysanayso iyo labada maamul. Marka kuwa maamulada marka way rabeen inay arkaan sida doorashada galmudug iyo koonfur galbeed u qabanayaan, balse ninka si cad u cadaysta waxaa waaye labada madaxweyne oo ninka la yiraahdo lafta gareen iyo qorqora si wax weedax u cadayseen oo qabaayilo badan leeyihiin si toos loogu sheegay in aysan tartami karin. Marka waxaa buuxsmaayo pressureka ayaa hadda waxay noqday ay noqotay pressureka. Marka waxaa la rabay Roble inuu dejiyo, waxaa keenay in ay midooda musharaxiinta ay ka quustaan Roble. Waxaa waaye Roble oo la rabay in uu cadaadis uu saaro ayaa waxay noqotay inuu isaga yiraahdo aniga waa la hadlay sida hadda maalinlabad video ay soo duwayeen, laakiin weygaas ma ahayn weyga lagu xalin karay. Marka waxaa waaye waxaa la ogaanayaa sida saxda ah maalmaha soo socota go'aanka ay qaadanayaan midooda musharaxiinta in ay dhisi doonaan dowlad kale oo noqonaysa si transitional uusan dalka u galin foodo. Wayahay Shafi, gebagabadii waan kusii siqaynaa sida uu sheegay Cabdidaahir, wuxuu yidhi doorashada in la qaato caa suurtagal ah ama la kansalo. Haddii taa ay dhacdo ama doorashada la isku fahmi waayo, yaa qaladkeeda iskale oo mas-uuliyaddeeda qaadanayo, maxaase ka dhalan karaa? Waa su-aal wanaagsan. Haddaan tii hore ahayd oo doorashada dib muu dhacaysaa wax yar aan kaga laabto, horta dhammaan waxaan ku raacsanaa walaalka Cabdidaahir kiigu horreeyey. Waxaan kaloo walaalkii kale kasii horreeyey aragtidiisii doorashada dib ugu dhacsantay wayna u dhacaysaa. Hadda haddaan waqtiga xisaabiyo 9 bilood dib u dhacsan tahay, dibna waa usii dhici doontaa. Sababtoo ah maxay ugu dhici weyd doorasho ama socotaba wax doorasho la dhaho oo had ilaa hadda socda ma jiraan. Xubnahan waa xubno layska magacaabay, lama dooran. Xubnaha guddigoodii lama xaraynin, ergadoodii lama xarayn, waxba lama xarayn. Marka doorasho dib ugu dhacaysaa doorashada, su-aasha aad dambe qaadicitaanka miya ahayd? Haddii ay dhacdo in doorashada la qaadaco oo midooda musharaxiinta gogol fidiyaan oo yiraahdaan dowlad kumeelgaar aan samaynaynaa, wixii halkaa ka yimaada yaa mas-uuliyadeeda qaadaya? Waa su-aal wanaagsan. Horta mar walbeeto wixii Soomaali ka halaaba Soomaali bay ka halaabeen, mas-uuliyadeedana wada qaada. Laakiin mar walbeeto mas-uuliyadda ugu sarreysa waxay ku dhacaysaa qofka intaa maamulka ama hoggaanka Soomaaliya gacanta loo geliyey oo si silmiyo nabada loogu geliyey u dhiibi waayo. Waxaa mas-uuliyadda koowaad qaadaya qofka doorashadii uu ku soo baxo kale inuu qabto diidi. Waxaa mas-uuliyadda koowaad qaadaya qofka waqtigii asaga lagula wareejiyey dhaafsiiyey ilaa hadda inay socoto diidan. Waxaa mas-uuliyadda noqonaya qofkaasi waa kuma waxay noqonaysaa dowladda hadda jirta oo uu ka okeeyay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa kaloo kaa dhexgala mudan adoo raalli ah doorashada heykelkeeda iyo maaraynteeda iyo agaasinkeeda ka mas-uul ah, waan u socdaa. Madama uu ka mas-uul yahay dee xukuumaddina isaga uu mas-uul ka yahay, arrintaasi markaa mayna noqonaynin mid si dee guud loo wada qaadayo mas-uuliyaddeeda? Waa si wanaagsan. Horta mar koobaad, horta waqtigu inuu sidaa noqdo waxa gaarsiiyey oo madaxweynaha qofka Soomaali dooratay baarlamaan ku doorteen xilka loo dhiibay madaxweynuhu ahaa. Waxaan ognahay 4 sano doorasho wuxuu ka qabtay inay dhi jirin.
wuxuu maskaxda ku hayay hadda ka horna aan sheegay adoo jooga extensionka forum day maskaxda ku hayay. Sababta waxaad ka garan kartaa inuunan wax doorasho xaggeedaba aadinba baraha ministerka asaga keensaday annagu maana doorin waa ko asagaana xilka ku wareejiyey. Hadda waxaa soo baxaysa baraha ministerka ama ra-iisul wasaaraha Roble Mr. Roble capacity-gii doorasho inuu lahayn aad buu u lumiyey. Sababta u lumiyey waxa weeyaan waxyaalihii dhacay oo dhan oo la isku qabsaday wuxuu xalliyey ma jiro. Qodobba waxaa jira waabitu uu ka hadlayey oo sax ahaa meel ku dameyn lama yaqaano. Marka waxaan dhihi karaa aniga wax alla wixii maanta Soomaali ka khaldama mas-uuliyadeeda waxaa qaadaya dowladda maanta jirta, hadday madaxweyne tahay iyo hadday prime minister tahay iyo hadday wasiir tahayba xukuumadda iyo dowladda maanta jirta ayaa qaadaysa. Sababtoo midugu musharaxiintu waxay rabaan garoon ay ku tartamaan oo loo sameyn yahay. Taa haddii la siin waayo ama la qancin waayo waxay samayn karaan bay samaynayaan. Wayahay, aad baad umahadsan tahay. Cabdinaasir Dalmar Maxamed, kusoo dhawaaw qodobka ugu dambeeya ku salaysan doorashada in dib u dhacayso haddii la qaadaco waxa kasoo dhalan karayo mas-uuliyadeeda cidda qaadayso. Xaqiiqatan horta sida walaalahay sheegeen dib u dhac la iska wareysan maayo. Waxaa la isweydiina waxay tahay ilaa xad ayay dib u dhici doontaa, meeqay qaadan doontaa, waa iska cadda inay dib u dhacayso. Taa waa waxaan isku waafaqnay qof kastoo garaad loo Soomaaliya inuu ogyahay. Tan kale marka mas-uuliyadda wixii macnaha dib u dhacaa ka dhasha sida uu sheegay Shafi, mas-uuliyadda macnaha Soomaali waxay tirahdaa madax meel ka sarayso la salaaxa male. Mas-uuliyadda waxaa iska leh mas-uuliyadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ayaa iska leh mas-uuliyadda ayaga ku dhacaysa, waayo shaqada ayagay hayay ayagay gacanta ugu jirtay. Waxaan xasuustaa Xasan Sheikh in hadda ka hor lagu dheedeeyey muddo dib dhaca uu ku timid xilligaas isaga uu madaxweynaha ahaa doorashada, maadaama uu tartamayay in doorashada xoogaa dib dhacdo waana lagu eedeeyey. Marka waa wax iska waadixa qofkii markaa mas-uuliyadda haya isaga ayay sida uu Shafi sheegay waa run Soomaaliya waxaan unay ka wada halowday, laakiin qofka mas-uuliyadda haya ayaa lagula xisaabtamaya. Insha allah waxaan ka rajaynayaa in caqligu soo noqdo, qof walba rabitaankiisa waxaa ka weyn rabitaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed. Kursigaana qofkii alla u qoraa tegi doona, hadduu dabaal duud ku tegay iyo hadduu doorasho xori xalaal ku tegay, hadduu si kale ku tegayba kursiga qofkii alla u qoraa tegi doona, hadduu madaxweynaha ku fadhiya soo noqonaya, hadduu mid kale yahayba. Waxaa muhiim ah ummadda Soomaaliyeed runtii way daashay, khaasatan dadka magaalada caasimada Muqdisho ku nool runtii macnaha aad bay u dhiban yihiin. Waana dad dulqaad badan, waana dad bahalkii maxaa dhahdaa dowladnimada diyaar ah, laakiin waxaa maqan hogaankii ama leadershipkii hagi lahaa ay ka faa'iidaysan lahaa dhowr kaamileen ee dowladnimada ogol si uu dalkao dhan dowladnimo waana qaado. Marka anigu waxaan qabaa in wax walba laga horumariyo danta ummadda ee aan la eegin danta gaarka ah. Soomaali maalinta xornimo qaadis ilaa hadda waxa isha u yeelay oo bulshada caalamka ka reebay waa danta gaarka ah, dan gaara haddii ay wax tarayso horaa wax loogu qabsan lahaa. Dalkeedu waa barwaaqo, waa dihan yahay caalam ahaan, wuxuu ku yaalaa meel bahalka qardidaar, meel istraatiiji ku yaalla. Maantana waxaa la taagan yahay wax la yihaahdo macnaha dagaalka dhaqaalaha geopolitics-a maanta la taagan yahay. Marka waa in laga faa'iidaystaa fursadda la haysto oo aan la dayicin, oo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed loo daneeyo, waayo adduunka bulsho walba waxaa badan dhalinyarada Soomaaliyeed kuma sii jirto. Waxaan qabaa inay 180 ka badan ummadda Soomaaliyeed dhalinyaro tahay oo ay tahay da-da 35 wixii ka hooseeya. Marka inaan fursadooda laga khasaarin oo loo faa'iideeyaan qabaa caqliga saliimkan inuu shaqeeyo, rajeyna insha allah. aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Inta ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijhal meel aan ku darsanaya fiire. Hadda waxaa la leeyahay mataqaanaa ma aha waay doorashada loo qaban waayo, hadda waxay taagan tahay yaa loo dhiibi karaa doorashada oo qabanayo. Sababta waxa waaye qofki hadda ugu dambeeyay oo dastuuriyan wuxuu ahaa prime minister Roble uu ahaa. Roble markuu hadda mas-uuliyadiis uu qaadan waaye midoog musharaxiinta ay ka hor imaadeen, su-aasha hadda taagan waxay tahay yaa doorasho u qabanaya dadka Soomaaliyeed waaye. Sababta waxa waaye kalsoonidii oo la siiyey prime minister Roble ayaa meesha ka baxday. Maadaama kalsoonida ka baxday, maamul goboladii ay kalsoonidii ay dhumiyeen, kuwa hadda doorashada qabteen, guddiga doorashada ay dhumiyeen, kalsoonidii ay dhumiyeen, marka waxay tahay hadda yaa doorasho noo qabanaya anaga waaye. Marka taas waa meesha dhibka ay hadda taagan tahay. aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijka mid lamid aan insha allah hadda kadib waanu qodin doonaa insha allah dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan ogeysiinaynaa inay bareerahooda caddaystaan oo ay qayb ka noqdaan
siyaasadda ka jirta dalkooga. Barnaamijka maanta waxaa inoogu martay ahaa Cabdudaahir Axmed Islow oo ku magac dheer Qoryooley, sidoo kale Shaafi Cawad Xuseen oo jooga magaalada Milton Keynes, iyo Cabdinaasir Dalmar Maxamed oo isna jooga magaalada London, iyo dhammaan akhyaarta qadarinta leh ee onlineka nagala socoto daawan doonta. Iyagana waa salaamaynaa akhyaarta. Dhammaantiin waxaan leenahay guuleysta. Salaamu alaykum.